بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دهر نما ونأكسن جمعة ونأكسن دقي استيالي دي لهان تيمبا واما لنما جمعة صدحي لباتنك بشا اكتوبر لبدا كوني لباتنك بضبضا وردك دهر نما إذا عدد دل جلقوا وين وحا كمدا مدحوين مقفولي مدحوين اوودنك تنسانيا او كورونا فيروس كولد دقالامي سيكا دوان عالمك انتيا دكالي دحل سوغاها بغرطوية دا سعودي عربية محمد بن سلمان او لغا دعوية ودن كمرايكنكا حكومة دا فرانسيسكا و بلاريسي بندوغي دالكي دا سارنا حلي حالة دا كورونا فيروس اي عيركا اسكوسي شريريسو FBI دا مرايكنكا وشاكتين ايران يرهوشكا يهيان حكتا عد بحياها مرايكنكا دوغين للابيك سدي دوكسي دين تلغو برطو اي عرور بدنكو بابين قده ودنك افغانستان دونالد ترامب يا اوباما او اسغه هور يمد مدهرادي اسك سو هور جيدا انت سدغ استيال وحي هيان قودبدي ولكا او دور كورونا هاتن اسغي او فيتسن sida shakhsiga ah ee madaxweyne John Magufuli uu la tacaalay cudurka COVID-19 ka waxa ay dalkiisa Tanzania ku soo jeedisay indhaha beesha caalamka hadda ninkan oo kamid noqday hoggaamiyasha maskaxdooda kaliya ku shaqeeya ee gobolka waxa uu doonayaa in mar labaad xilka loo soo doorto markii uu fayraska corona gaaray waddanka Tanzania madaxweyne Magufuli ma uusan sameynin fikirka ah in dadku ay guryahooda joogaan waxana uu doonayay in dadka ay tagaan masaajidda iyo kaniisadaha ayna ku duceystaan sidii cudurkaasi ay uga badbaadi lahaayeen madaxweynaha waddankaasi ayaa markii dambe waxa uu ka hadlay sida uu uga soo horjeedo kala fogaanshaha dadka iyo xirashada maaska madaxweynaha waddanka Tanzania waxa uu sheegay in uusan marnaba amar ku bixin doonin xiridda ganacsiga waxana uu dhaliilay dalalka dariska la ah oo sidaasi sameeyay dhammaan iskuulada masaajidda kaniisadaha iyo goobaha ganacsiga ayuu u fasaxay dadka waxaana uu qof walba ku amray inuu alla ka baryo in cudurkaasi uu hareer mariyo Khadija Sengis gabadhii ugu doonaneen Jamaal Khashoggi wariyihii sacuudiga u dhashay ee la dilay waxa ay maraykanka ka furtay dacwad ka dhan ah amiirka dhaxal sugaha waddankaasi sacuudiga maxamed bin salmaan haweeneydan u dhalatay waddanka turkiga waxa ay tuhunsan tahay in amiir maxamed bin salmaan uu amar ku dilay wariye khashoggi kaas oo lagu qaarijiyey qunsuliyadda sacuudiga ay ku leedahay magaalada istanbul sanadkii 2018 dhaxal sugaha sacuudiga ayaa iska diiday inuu bixiyay amar lagu dilay wariyaha kaas oo ku noolaa waddanka Mareykanka laguna yaqaanay inuu naqdiyo qayb ka mid ah siyaasadda waddanka Sacuudiga Khadija iyo urur u doodo xuquuqda aadanaha oo uu ka shaqo sameeyay ka hor inta uu sadiman waxa ay daba socdaan dilkiisa waxaana weheliya in ka badan 20 qof oo kale oo dhanka sharciga ku wanaagsan dacwadan madaniga ah ayaa laga furay magaalada Washington ee waddanka Mareykanka waxaana Khadija ku andacoonaysa in ay wajahday qasaaro maaliyadeed iyo xanuun shakhsiyadeed kadib geeridii Khashoggi sida ay sheegayaan kooxda xuquuqda insaanka u dooda ee uu dhisay Khashoggi ee lagu magacaabo dimuqraadiyadu waa in ay hadda hirgashaa dacwadan ayaa waxaa lagu sheegay in Khashoggi lagu dilay amar uu bixiyay Maxamed bin Salmaan sidoo kalena waxaa lagu sheegay in ujeedada dilka ay iska cadayd uuna ahaa in laga hor istaago in isagoo ku sugan gudaha waddanka Mareykanka uu dhiirigeliyo in la hirgeliyo dimuqraadiyadda caalamka dhinaca carabta dowladda Faransiiska ayaa bandow habeenimo ku soo rogi doonta magaalooyin dheeraad ah si wax looga qabto faafitaanka cudurka COVID-19 sida uu sheegay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Jean Castex cudurku waxa uu ku soo laba kacleeyay waddanka Faransiiska ayuu yiri ka hor dalkiisa inta uusan diiwaan gelin 4,622 kiis oo cusub oo cudurkaasi COVID-19 ah bandowga habeenimo ayaa waxa uu bilaaban doonaa 9 habeenimo ilaa 6 aroornimo ayuuna soconay waxaana uu ka dhaqan galay xalay iyadoo uu saameyn ku yeelanayo 6.4 milyan oo qof oo waddankaasi ah waddamada ku yaala qaaradda yurub waxa ay la daalaa dhacayaan heerka infectionka oo sii kordhaysa sida waddamada faransiiska isbain iyo talyaaniga isbuucyada soo socda aad ayay u adkaan doontaa iyadoo tirada dhimashaduna ay sare u sii kici doonta ayuu yiri Katakis mar uu la hadlayay warbaahinta maalintii khamiista ahayd ee shalay
أفر يلواتن كي ساعي لصور دافي فرانسيسكا وحي ديوان قليان كدوات بقول لحدن يلوكيس وحي نوحي سنابو يلو وقتي آن وحي ساقا من كرنو أرنكن إسلامر كان وقتي ديراد آه أيه نكود درسان دورنا مانا حي نو أيو يلي رئيس الوزارة كاتكس ودن كفرانسيسكا أيه الله شيقينو آد وقصو اللوكا عليي عذركا COVID-19 كا ugu yaraan 12 qof oo rayid ah ayaa lagu dilay duqeyn dhanka cirka ah oo lala beegsaday dugsi lagu barto diinta oo ku yaala gobolka Takhar ee waqooyiga waddanka Afghanistan sida ay sheegeen saraakiisha deegaanka waxa ay sheegeen in duqeyntu ay ka dhacday dugsi Qur'aanka lagu barto oo ku yaala tuulada Hazara ayna ku dhinteen 11 caruur ah iyo macallinkii u dhigayay dawladda Afghanistan ayaa sheegtay in ay ku dishay duqeyn dhinaca cirka ah 12 dagaalyahan oo ka tirsan ururka Taliban duqeynta ayaa timid kadib markii in ka badan 30 xubnood oo ka tirsan ciidamada amniga lagu dilay weerar gaadmo ah oo Taliban ay ku qaadeen gobolkaasi saraakiisha gudaha ayaa sheegay in 14 kale ay ku dhaawacmeen duqeynta dhanka cirka ah ee halkaasii ka dhacday Arbacadii inoo soo dhaaftay imaamka masaajidka ku yaala tuuladaas oo lagu magacaabo Abdul Awl oo ka mid ah dhaawacyada la dhigay isbitaalka ayaa waxa uu sheegay in isaga iyo caruur oo kaliya ay ku jireen masaajidka xilligii duqeynta ay dhacaysay saraakiisha amniga waddanka Mareykanka ayaa waxa ay ku soo waramayaan in Iran ay mas'uul ka ahayd iimaylo hanjabaad ah oo loo diray codbixiyaasha xisbiga dimuqraadiga ee waddankaasi iimayladan ayaa waxay u muuqanayaan inay ka yimaadeen kooxda midigta fog ee gacan saarka la leh Donald Trump waxaana loogu talagalay in deganaansho la'aan lagu horseedo agaasimaha guud ee sirdoonka qaranka Mareykanka John Ratfield ayaa sidaasi sheegay Mr. Ratfield waxa uu sidoo kale sheegay in saraakiisha Mareykanka ay ogaadeen Iran iyo Ruushka in ay heleen qayb ka mid ah xogta diiwaanka codbixiyaha arrintan ayaa waxay imanaysaa iyadoo 13 maalmood oo ay ka harsan tahay doorashada madaxtinimada waddankaasi Mareykanka xogtan sirdoonka ee aan caadiga ahayn ee la shaaciyay iyadoo doorashada ay sidaas u soo dhowdahay ayaa waxaa loo arkaa in ay cadeyn u tahay walaaca dawladdu ay ka qabto codbixinta la soo faragelinayo iyo olole maran habaabin ah oo ay baahiyeen kooxaha shisheeye halka aad warka kala socotaan dhagaystayaal waa warbaahinta Daljir idaacadda Daljir ka dhageyso warar dhaba iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyay caalamka Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump iyo ninka xilka uu kala wareegay Barack Obama ayaa waxa ay isu soo jeedinayaan cambaareen kulul intii ay socdeen isu soo baxyo iska soo horjeeda oo ay qabteen iyagoo si kulul uga hadlayay gobolka Pennsylvania taageerayaashana u sharaxaya madaxtinimada ee xisbiga dimuqraadiga ayuu Barack Obama waxa uu Trump ku tilmaamay adeer wareersan isagoo intaasi ku daray in uu dhiirigelinayo cunsuriyiinta madaxweynaha jamhuuriga ah ee ku sugan North Carolina ayaa isna ku jeesjeesay Mr. Obama inuu qalad ka aaminay wixii ka soo baxay doorashadii 2016 iyadoo 13 maalmood oo ay ka harsan tahay doorashada ayaa Mr. John Biden waxa uu aad uga horeeyaa arada guud ahaan ee dalkaasi laga soo aruuriyay hase yeeshee qiyaasta gobolada qaar ayay musharaxiintu aad isugu dhow yihiin kuwaas oo hadba dhinac u ridi kara natiijada doorashada 3 November ee soo socota tirada ugu badnayd ayaa sanadkan codkooda xilli hore dhiibtay oo 42 milyan oo qof ayaa codkooda ku dhiibtay boostada doorashada soo socota ayaa laga baqayaa in muran uu ka dhasho war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray dhageystayaal oo kala socoteen warbaahinta Daljir duhurnimada jimcaha waa naga inta warku wuxuu kaga imanayaa degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug anigoo madar ahaa idinla socodsiinaya waxaana naga dhageysanaysaan FM-yada Daljir ee ku baahsan dhul udug Galmudug qayb ka tirsan Soomaaliland dowlad deegaanka Soomaalida xeebaha Yemen iyo Cumaan idaacadaha inuu bahwadaagannahay ee Somali American Radio KALY 101.7 FM Radio Daljir codka bulshada gobolka Ohio Radio Jariiban ee degmada Jariiban baraha bulshada live Facebook YouTube-ka webka Daljir app-ka Daljir iyo stream live-ka oo adagoo dhan aad inagala socotaan warkan warka xiga inta aynu ku kulmayno waxaynu idinkaga tagaynaa jimca mubaarak Thank you.
بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دهر نما ونأكسن جمعة ونأكسن دقي استيالي دي لهان تيمبا واما لنما جمعة صدحي لباتنك بيش اكتوبر لبدا كوني لباتنك بضبضا وردك دهر نما إذا عدد دل جلقوا وين وحا كمدا مدحوين مقفولي مدحوين اوودن كتنسانيا او كورونا فيروس كولد دقالامي سيكا دوان عالم كإنتيا دكالي دحل سوغاها بغرطوية دا سعودي عربية محمد بن سلمان او لغا دعوية ودن كمرايكنكا حكومت دا فرانسيسكا و بلاريسي بندوغي دالكيا دا سارنا حلي حالة دا كورونا فيروس اي عركة اسكوسي شريريسو FBI دا مرايكنكا وشاكتين ايران يرهوشكا يهيان حكتا عد بحياها مرايكنكا دوغيلا لبك سدي دوكسي دين تلغو برطو اي عرور بدنكو بابين قداها ودن كافغانستان دونالد ترامب iyo Obama oo isaga hor yimid mudaharaadyo iska soo horjeeda inta si dhageystayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roona haatan isagii oo fidsan sida shakhsiga ah ee madaxweyne John Magufuli uu la tacaalay cudurka COVID-19 ka waxa ay dalkiisa Tanzania ku soo jeedisay indhaha beesha caalamka hadda ninkan oo ka mid noqday hoggaamiyasha maskaxdooda kaliya ku shaqeeya ee gobolka waxa uu doonayaa in mar labaad xilka loo soo doorto markii uu fayraska corona gaaray waddanka Tanzania madaxweyne Magufuli ma uusan sameynin fikirka ah in dadku ay guryahooda joogaan waxana uu doonayay in dadka ay tagaan masaajidda iyo kaniisadaha ayna ku duceystaan sidii cudurkaasi ay uga badbaadi lahaayeen madaxweynaha waddankaasi ayaa markii dambe waxa uu ka hadlay sida uu uga soo horjeedo kala fogaanshaha dadka iyo xirashada maaska madaxweynaha waddanka Tanzania waxa uu sheegay in uusan marnaba amar ku bixin doonin xiridda ganacsiga waxana uu dhaliilay dalalka dariska la ah oo sidaasi sameeyay dhammaan iskuullada masaajidda kaniisadaha iyo goobaha ganacsiga ayuu u fasaxay dadka waxaana uu qof walba ku amray inuu alla ka baryo in cudurkaasi uu hareer mariyo Khadija Sengis gabadhii ugu doonanayd Jamaal Khashoggi wariyihii sacuudiga u dhashay ee la dilay waxa ay Mareykanka ka furtay dacwad ka dhan ah amiirka dhaxal sugaha waddankaasi sacuudiga Maxamed bin Salmaan haweeneydan u dhalatay waddanka Turkiga waxa ay tuhunsan tahay in amiir Maxamed bin Salmaan uu amar ku dilay wariye Khashoggi kaas oo lagu qaarijiyay qunsuliyadda sacuudiga ay ku leedahay magaalada Istanbul sanadkii 2018 dhaxal sugaha sacuudiga ayaa iska diiday in uu bixiyay amar lagu dilay wariyaha kaas oo ku noolaa waddanka Mareykanka laguna yaqaanay inuu naqdiyo qayb ka mid ah siyaasadda waddanka Saudiga Khadija iyo urur u doodo xuquuqda aadanaha oo uu ka shaqo sameeyay ka hor inta uu sadiman waxa ay daba socdaan dilkiisa waxaana weheliya in ka badan 20 qof oo kale oo dhanka sharciiga ku wanaagsan dacwadan madaniga ah ayaa laga furay magaalada Washington ee waddanka Mareykanka waxaana Khadija ku andacoonaysaa in ay wajahday qasaare maaliyadeed iyo xanuun shakhsiyadeed kadib geeridi ka shaqo sida ay sheegayaan kooxda xuquuqda insaanka u dooda ee uu dhisay ka shaqo ee lagu magacaabo dimuqraadiyadda diyadu waa in ay hadda hirgashaa dacwadan ayaa waxaa lagu sheegay in Khashoggi lagu dilay amar uu bixiyay Maxamed bin Salmaan sidoo kalena waxaa lagu sheegay in ujeedada dilka ay iska cadeyd una ahaa in laga hor istaago in isagoo ku sugan gudaha waddanka Mareykanka uu dhiirigeliyo in la hirgeliyo dimuqraadiyadda caalamka dhinaca carabta dowladda Faransiiska ayaa bandow habeenimo ku soo rogi doonta magaalooyin dheeraad ah si wax looga qabto faafitaanka cudurka COVID-19 sida uu sheegay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Jean Castex cudurku waxa uu ku soo laba kacleeyay waddanka Faransiiska ayuu yiri ka hor dalkiisa inta uusan diiwaan gelin 42,622 kiis oo cusub oo cudurkaasi COVID-19 ka ah bandowga habeenimo ayaa waxa uu bilaaban doonaa 9ka habeenimo ilaa 6da aroornimo ayuuna soconay waxaana uu ka dhaqan galay xalay iyadoo uu saameyn ku yeelanayo 6.4 milyan oo qof oo waddankaasi ah waddamada ku yaala qaaradda Yurub waxa ay la daalaa dhacayaan heerka infectionka oo sii kordhaysa sida waddamada Faransiiska, Spain iyo Talyaaniga isbuucyada soo socda aad ayay u adkaan doontaa iyadoo tirada dhimashaduna ay sare u sii kici doonta ayuu yiri Katakis mar uu la hadlayay warbaahinta maalintii Khamiista ahayd ee shalay 24 saac ee lasoo dhaafay Faransiiska waxay diiwaan geliyeen ku dhawaad 162 kiis
waxay noo haysanaa buu yiri waqti aan wax isaga qaban karno arrinkan isla markaana waqti dheeraad ah ayaynu ku darsan doonaa mana hayno ayuu yiri ra'iisul wasaare Katakis waddanka Faransiiska ayaa la sheegay inuu aad ugu soo laba kacleeyay cudurka COVID-19 ugu yaraan 12 qof oo rayid ah ayaa lagu dilay duqeyn dhanka cirka ah oo lala beegsaday dugsi lagu barto diinta oo ku yaala gobolka Takhar ee waqooyiga waddanka Afghanistan sida ay sheegeen saraakiisha deegaanka waxay sheegeen in duqeyntu ay ka dhacday dugsi quraanka lagu barto oo ku yaala tuulada Hazara aynu ku dhinteen 11 caruur ah iyo macallinkii u dhigayay dowladda Afghanistan ayaa sheegtay inay ku dishay duqeyn dhinaca cirka ah 12 dagaalyahan oo ka tirsan ururka Taliban duqeynta ayaa timid kadib markii in ka badan 30 xubnood oo ka tirsan ciidamada amniga lagu dilay weerar gaadmo ah oo Taliban ay ku qaadeen gobolkaasi saraakiisha gudaha ayaa sheegay in 14 kale ay ku dhaawacmeen duqeynta dhanka cirka ah ee halkaasi ka dhacday arbacadii inoo soo dhaaftay imaamka masaajidka ku yaala tuuladaas oo lagu magacaabo Abdul Awl oo ka mid ah dhaawacyada la dhigay isbitaalka ayaa waxa uu sheegay in isaga iyo caruur oo kaliya ay ku jireen masaajidka xilligii duqeynta ay dhacaysay saraakiisha amaanka waddanka Mareykanka ayaa waxa ay ku soo warramayaan in Iran ay mas'uul ka ahayd iimaylo hanjabaad ah oo loo diray codbixiyaasha xisbiga dimuqraadiga ee waddankaasi iimayladan ayaa waxay u muuqanayeen inay ka yimaadeen kooxda midigta fog ee gacansaarka la leh Donald Trump waxaana loogu talagalay in deganaansho la'aan lagu horseedo agaasimaha guud ee sirdoonka qaranka Mareykanka John Ratfield ayaa sidaasi sheegay Mr. Ratfield waxa uu sidoo kale sheegay in saraakiisha Mareykanka ay ogaadeen Iran iyo Ruushka in ay heleen qayb ka mid ah xogta diiwaanka codbixiyaha arrintan ayaa waxay imanaysaa iyadoo 13 maalmood uun ay ka harsan tahay doorashada madaxtinimada waddankaasi Mareykanka xogtan sirdoonka ee aan caadiga ahayn ee la shaaciyay iyadoo doorashada ay sidaas u soo dhowdahay ayaa waxaa loo arkaa in ay caddayn u tahay walaaca dowladdu ay ka qabto codbixinta la soo faragelinayo iyo olola maran habaabin ah oo ay baahiyeen kooxaha shisheeye halka aad warka kala socotaana dhegaystayaal waa warbaahinta Daljir idaacadda Daljir ka dhageyso warar dhaba iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyay caalamka Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump iyo ninka xilka uu kala wareegay Barack Obama ayaa waxa ay isu soo jeedinayaan cambaareen kulul intii ay socdeen isu soo baxyo iska soo horjeeda oo ay qabteen iyagoo si kulul uga hadlayay gobolka Pennsylvania taageerayaashana u sharaxaya madaxtinimada ee xisbiga dimuqraadiga ayuu Barack Obama waxa uu Trump ku tilmaamay adeer wareersan isagoo intaasi ku daray in uu dhiirigelinayo cunsuriyiinta madaxweynaha jamhuuriga ee ku sugan North Carolina ayaa isna ku jeesjeesay Mr. Obama inuu qalad ka aaminay wixii ka soo baxay doorashadii 2016 iyadoo 13 maalmood uun ay ka harsan tahay doorashada ayaa Mr. John Biden waxa uu aad uga horeeyaa arada guud ahaan ee dalkaasi laga soo aruuriyey hase yeeshee qiyaasta gobollada qaar ayay musharaxiintu aad isugu dhow yihiin kuwaas oo hadba dhinac u ridi kara natiijada doorashada 3 November ee soo socota tirada ugu badnayd ayaa sanadkan codkooda xilli hore dhiibtay oo 42 million oo qof ayaa codkooda ku dhiibtay boostada doorashada soo socota ayaa laga baqayaa in muran uu ka dhasho waruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray dhageystayaal oo kala socoteen warbaahinta Daljir duhurnimada jimcaha waa naga inta warku wuxuu idinkaga imanaya degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug anigoo madar ahayaa idinla socodsiinaya waxaana naga dhageysanaysaan FM-yada Daljir ee ku baahsan dhul udug Galmudug qayb ka tirsan Soomaaliland dowlad deegaanka Soomaalida xeebaha Yemen iyo Cumaan idaacadaha aynu bahwadaagannahay ee Somali American Radio KALY 101.7 FM Radio Danjir codka bulshada gobolka Ohio Radio Jirriban ee degmada Jirriban baraha bulshada live Facebook YouTube-ka webka Daljir app-ka Daljir iyo stream live-ka oo idagoo dhan aad inagala socotaan warkan warka xiga inta aynu ku kulmayno waxaynu idinkaga tagaynaa jimca mubaarak